calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabeenima calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar meel ka furada wararkii ugu dambeeyay waa habeenima talaado soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay ee degmada mahaday oo maleeshiyaadka al-shabaab ay weerar culus ku qaadeen isla markaasina halkaas ay la wareegeen dhowr kilometir ayay u jirtaa magaalada Johor ee caasimadda Hirshabeelle maleeshiyaadka al-shabaab ayaa weerar culus ku qaaday xarunta degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada dhexe kadib iska hor imaad dhex maray ciidamada dawladda ee ku sugan halkaasi dagaalyahanada al-shabaab ayaa dhowr jiho ka weeraray degmadaasi Mahaday waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ay gudaha u galeen degmada markii uu dagaalka dhex maray ciidamada dawladda Soomaaliya oo dib u gurasho xoogan sameeyay kadib markii u bacdhigi waayeen ururka al-shabaab wararkii u dambeeyay ayaa sheegayeen ciidamada dawladda ee ka baxay degmada Mahaday ay dib isu soo aruursadeen iyagoo gacan ka helaya saldhigga ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin warshadii hore ee hubka ee duleedka degmada Mahaday kadibna dib ugu laabteen al-shabaab ayaa sheegtay inay la wareegtay degmada Mahaday ayna qasaare xoog la gaarsiisay ciidamada dawladda ee ku sugan halka xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay inay ciidamada dib isaga caabiyeen weerar ay ku soo qaadeen al-shabaab ee degmada Mahaday degmada Mahaday oo 23 kilometir u jirta magaalada Johor ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa al-shabaab dhowr jeer weerartay laakiin waa markii ugu horeysay oo ay qabsadaan muddooyinkii la soo dhaafay hase ahaatee al-shabaab ayaa iminka halis ugu jirto maamulka fashilmay ee Hirshabeelle inay gibi ahaanba kala wareegaan maadaama dhowr kilometir ay u jiraan caasimadda Hirshabeelle dhinaca kale xog xasaasi ah madaxtooyada Puntland oo war ka soo saartay kulankii dani iyo beesha caalamka ay maanta yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya oo fadhigoodu yahay xarunta xalane xubnaha uu la kulmay Dani ayaa waxa ay kala yihiin ergega qaramada midoobay ee Soomaaliya Ambassador James Swam safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto iyo wakiilka midowga Afrika ee AMISOM kulanka wuxuu qayb ka yahay kulamo dhowr ah oo looga gogol xaarayo shirka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay yeeshaan madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo dhameystiro heshiiska doorashada oo ay caqabado badan ku gudban yihiin welina aan wado toosan loo helin qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay in kulanka uu ku saabsanaa ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyadoo Saciid Dani uu ku jiro madaxda caqabadaha badan ka tirsanaya waxyaabaha ku xeendaaban doorashooyinka madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka maadaama farmaajo ay wax walba ka socon waayeen beesha caalamka ayaa cadaadis badan saaraysa madaxda Soomaalida iyada oo doonaysa inay kulmiso si loo dhammaystiro heshiiska doorashada ee ku jaango'an heshiiskii 17 Sebtembar 2020 lagu gaaray Muqdisho iyo isfahamkii labada guddi ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ahi ee maamulka Koonfur Galbeed dhinaca kale maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa maanta dhageysatay Soomaaliya isla markaasina 2 saacadood ayaa halkaasi la dhageystay waxaa ku hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Master Mahdi Guuleed Khadar asigoona wax badan ka hadlay hase ahaatee maalmo kale ayaa u dhiman in Soomaaliya la dhageysto laakiin Kenya ayaa gabi ahaanba halkaasi ka maqneed dhinaca kale wasaaradda awqaafta oo soo saartay awaamir la xiriirta ka hortagga caabuqa 19 kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay ka hortagga caabuqa 19 kula qaatay masjidka isbahaysiga culimaa-uddiinka imaamyada iyo qadiibyada masaajidada magaalada Muqdisho Sheikh Bashir Axmed Salaad Sheikh Cali Wajiis iyo Sheikh Cabdi Xayi oo kulanka ka hadlay ayaa adkeeyay doorka looga baahan yahay culimada xiliyadan oo kale iyagoo ku baaqay in wadajir loo wajaho ka hortagga caabuqa 19 oo dhibaato ba'an ku haya ummadda Soomaaliyeed kulanka ayaa laga soo saaray bayaanka kooban 9 qodob kaasi oo awaamir dul dhigaya masaajidda iyo goobaha laysugu yimaado si looga hortago faafidda cudurka halista ee caabuqa 19 kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamuud Macalin Yaxye ayaa faray imaamyada masaajidda dhaqangelinta bayaanka si looga taxadaro faafidda cudurka caabuqa 19 fadlan dib u daawarkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah qorqor iyo lafta gareen oo fashilinaya shirkii lagu ballansanaa in lagu qabto xalane sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa keentay talaalka cudurka caabuqa 19 dacwadda badda oo mar dhow live ka soo gali doonta warbaahinada caalamka iyo sidoo kale websaydka gaarka ah ee maxkamadda adduunka fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay
ila wareedi muhiim ah oo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka galmudug iyo koonfur galbeed ay diidan yihiin shirka la qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada muqdisho gaar ahaan xerada xalane kaas oo looga hadli doono muranka la xiriira doorashooyinka soomaaliya saraakiil ka tirsan dowladda soomaaliya iyo maamulada koonfur galbeed iyo galmudug ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay qorqori lafta gareen ku maqan yihiin dalka turkiga isla markaasina aysan qorshaha ugu jirin in ay soo baxaan dhowaan si ay uga qayb galaan shirka muhiimka ah ee looga hadlaya doorashooyinka soomaaliya calan sida media ayaa horey u sheegtay in farmaajo uu ku amray in labadaasi halkaas iska joogaan isla markaasina shirkaasi sidaasi uu ku fashilmo sidoo kale afhayeenka galmudug oo b b c da la hadla ayaa sheegay in dalka uu dowlad leeyahay isla markaasina dad shisheeye ahi aysan soomaaliya dhadhaxaad ka noqon karin taasoo ula jooda in shirka xalana ku habboonayn oo ku habboon yahay filla soomaaliya weli ma go'aansan inaan imaano haddii ay dhacdana waxaan qaadan doonaa wakhti si ay noo sugaan inta aan sugu jirnay saciiddan iyo axmed madoobe ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ku dhowdhow qoorqoor cabdicasiis xasan maxamed lafta garin iyo axmed cabdikaari qoorqoor muddo ka badan 10 maalmood ayay ku sugan yihiin dalkaasi turkiga iyadoo ay xusid mudan tahay in ay ahaayeen madaxdii ugu horreysay ee iska xaadirin jirtay goobaha lagu qabanayo shirarka doorashooyinka dalka sidoo kale wararka ka soo kordhaya shirka lagu ballansan yahay muqdisho caqabad horle laga soo sheegaya shirka loo ballansan yahay in muqdisho uu ku dhex maro dowladda soomaaliya dowlad goboleedyada ee gobolka banaadir ayaa caqabado hor leh halkaasi soo wajahay walaacaasi ayaa yimid kadib markii jubbaland iyo puntland ay shuruud ku xireen bilaabista shirka oo ay ugu muhiimsan tahay in filla soomaaliya joojiso amar ku taaglaynta iyo awoodda ay wax ku raadinayso islamarkaasina shirka xalana lagu qabto james iswam oo ah wakiilka qaramada midoobay ayaa dhexda u xiranaya in xalana la iskugu yimaado shirka iyo in xal laga gaaro hannaanka doorashooyinka dalka dhinaca kale waa maxay sababta ay waddamada qaar u hakiyeen tallaalka astra ee maanta la keenay magaalada muqdisho dhowr waddan oo yurub ah ayaa iska diiday tallaalka maanta la keenay muqdisho waxaa ka mid ah norwen denmark netherland iyo airland ayaa si kumeel gaar ah u joojiyay soo saarista tallaalkani tallaabadani ayaa timid kadib walaac laga qabo xididka dhiigga ee xinjirowga xididaha sambabka iyo xinjirowga dhiigga oo uu sababay tallaalkan kadib markii dhowr qof oo la tallaalay ay tageen isbitaalada isla markaasina sidaasi looga qayliyey dhanka kale talyaaniga astri iyo luxemburg waxay joojiyeen in tallaalka la bilaabo waxaana ay sheegeen in ay baaritaan ku samayn doonaan barnaamijyada tallaalka ee astra ayaa ka socda waddamo kale oo ay ku jiraan boqortooyada ingiriiska iyo faransiiska boqortooyada midowda uk waxay ku dhiiragelinaysaa dadka inay sii wadaan tallaalka dhinaca kale madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo war ka soo saaray kiiska dacwadda badda ee dhowaan la filayo in halkaasi life laga soo tebiyo madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay kiiska badda ee ay muranka gelisay kenya taasoo maanta loo fadhiyo dhegaysiga wuxuuna soomaalida ku booriyey in loo midoobo qadiyaddaasi xasan sheekh maxamuud ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof kaalin mugleh ka qaatay kiisaskani islamarkaasina xukuumaddiisa ay tahay middii ugu horreysay ee kiiskani geysay maxkamadda cadaaladda icj guul ayaan u rajaynayaa kooxda difaaca baddeenna waxaan ku baaqayaa in aan garab istaagno innaga oo meel iska dhigayna waxyaabaha kale ee lagu kala aragti duwan yahay ayuu facebookiisa ku soo qoray madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid